Abwaan Cismaan Guchare, oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeed ka Ugbaad Party, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka uu marayo, isagoo dhaliilo u jeediyay xisbiyada mucaaridka ah. Ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa: xaaladda waddanka maanta iyo doorashooyinka ku soo foolay waddanka ayaan ka odhanayaa, sidaad la socotaan, ururadii way furan yihiin, guddigii diiwaangelinta qarankana waa la magacaabay, baarlamaankuna wuu ansixiyey. Annagu haddii aanu nahay qoliyaha cusub, urur siyaasadeedada cusub, haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay in aanu tartankii aanu galo iyo diiwaangelintii labadaba. Waxaanu leenahay ururadu way furan yihiin, sharcigaa furay, si sharciya bay ururadu u furan yihiin. Waxaan maqlayay dad hadlaya oo ma garanaysaa ayayle dhexdhexaadin ha laysugu yimaado, sidan ha la yeelo dad u hadlay. Waxaan leeyahay waddanku sharci buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, xeerar iyo dastuur buu leeyahay, hay-ada qaran iyo hay-ada dastuur iyo baa dalku leeyahay. Xeer jajab waddankani ku socon maayo. Waa in wixii la dhigtay ee ummaddu ay qoratay ee u yaalla in lagu dhaqmo ayaa muhiim ah. Haddii ay qolyaha mucaaradka ayale ururada siyaasadda lama furi karo ay hayaan qodob sharci ah oo ay cuskadaan, dee miiska wada hadalka ha yimaadaan oo sharciga ha lagu wada hadlo. Maxkamad baa wadda ku leeyahay dastuuriya, hay-ada qaran oo kale waddanka u dhisan oo baarlamaani iyo guurti iyo ma garanaysaa leh. Hay-adaha qaranka marka ay isqabtaan ama qodob sharci iyo dastuuriya la ysku qabto, dee odayaal salaadiin iyo koofeed dacdayaal inay yidhaahdaan annagaa ka garnaqayno wax dhexdhexaadinayna, waddanku waa ku dumayaa, waddanku xeer jajab ku socon maayo. Waxaanu leenahay ururadii siyaasaddu way furan yihiin, xisbiyada qaranka ee maanta jira ee ururada u noqday waxaan leenahay usoo diyaar garooba tartankii, kubadduna waxay taallaa garoonka. Haddii aad ka baqaysaan inaad urur usoo gurubtaan oo aad tartantaan, aad ka baqaysaan, maxaa madaxweyne ku doonaysaan? Meeya dadkii shacabka ahaa iyo taageerayaashiinnii madaxweynaha idiin dooranaya aawey, meedaan haysanin garoonka kaale baanu leenahay. Ururaduna waa inoo furan yihiin. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, sharciga dalka iyo qawaaniinta waddanka iyo xeerarka iyo dastuurka furintiisa adigaa u xilsaaran. Waxaanu kaa sugaynaa inaadan dhinacna uga leexan sharciga. Haddii ay ururada mucaaradka ahay sharci la soo baxaan oo ay gacanta inoo saaraan, waynu arkaynaa. Haddii kale waxaanu leenahay xeer jajab iyo odayaal hadlaya iyo kuwo salaadiin sheeganaya iyo kuwo koofeed bacdayaala idna waddankan loogama baahna. Waddanku wuxuu leeyahay qawaaniin iyo dastuur iyo sharci iyo hay-ado laysula noqdo marka laysku qabto sharci. Dee markii aan mucaaradka ahaa ee aan xisbiga waddani ku jiray, maanta ma yihi, maanta urur siyaasadeed baan furtay. Waxaan diyaar u ahay in aan tartankaa ururada galo, ayaan diyaar u ahay. Wixii tartankaa maantana waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ururada mucaaradka ah, waxaan ku dhaliilayaa tartankii ururada ee annagu aanu diyaar ka ahayn inaan usoo diyaar garoonay bay hortaagan yihiin. Si khayra sharciya bay hortaagan yihiin. Sharcigu wuxuu qorayaa lix bilood ka hor intaan mandatekoodu dhicin in ururadii siyaasadda la furo oo diiwaangelinta ururadu ay bilaabato oo tartankii ururada loo diyaar garooba ayuu sharcigu sheegayaa. Taasay ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin ururadii la furi maayo, annaguna waxaan leenahay ururadu way furan yihiin. Sababta aan u dhaliilayaana waxa weeyaan dee ururadii ayay hortaagan yihiin oo ay leeyihiin la furi maayo. Dadkan buuqaya aan ku sheegaya afka reerka ku hadlaya ee buuqaya qaylinayaana tanuunba iyaguna ka hadlayaan. Marka waxa weeyaan dhaliishu maalin walba meesha ay taallo ayaa dee la sheegayaa oo la dhaliilayaa. Shalayna dee dowladda markii aanu dhaliilaynay waxaanu tirsanaynay oo aanu ku arkaynay ayuu baanu ku dhaliilaynay. Maantana kuwan waxaanu ku dhaliilaynaa waxa weye hortayada yaalla ee waaqaca ee muuqda ee aan qarsoonayn ee ay leeyihiin tartankii ururada in la furo dooni mayno. Faysal Cali Waraabe 22 goor buu ku celiyey ururada inuu furaabuu doonaya. Ururada waa la furaya, mandatekoodii baa dhammaaday, waqtigoodii baa soo galay, annagaa doonayna inaanu hogaaminta dalka u tartano. Yahay dee maaha. Maanta waxa weeye mudaharaad ma yaallay, qodob sharciya la isku hayaa, urradii way furan yihiin iyo ma furna baa la isku hayaa. Haddii ay dowladda ku dhaliilayaan waxyaabo kale oo mudaharaadka ay ku sharciyeen lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaasi dowladdu khalday, maciishadiiba caynkaasa, waxyaabo kalaa sidaasa, waxaasaa dhacay, dee waa macquul. Laakiin waxa weeyaan tartankii ururada yaan la qaban, tartankii ururada yaan la qaban iyo tartankii madaxweynaha ha la qabto, iyagoo doonaya inay xuquuq ay iyagu isleeyihiin waalidiina la soo baxaan, dadka kale ee Somaliland ee ururada furtay inay xuquuqda duudsiyaan, tooda duudsiyaan, adeer taa dee cid mudaharaadka halkaasi kaasi waxaare weyaan dhammaan mudaharaad, kaasi maaha mudaharaad dee.
mudaharaadku waa inuu noqdaa wax adigoo codka shacabka ku hadlaya, doonista shacabka waa inaad adigu oo doonista shacabka u halgamaya iyo waxa shacabku doonayaan. Waanu halgamaynin dee inaad cid gudsido, waa inaad mudaharaadka aad garoon kala timaadaan. Marka waxaan leeyahay mudaharaadka maanta wuxuu ku wajahan yahay furista ururada. Marka waxaanu leenahay furista ururaduna dee waa sharci, 10 sannadood baa la doortay, 10 sannadood waa dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyey baa la galay, sharcigu wuxuu sheegayaa 6 bilood ka ururada in la furo. Dee waxa weeyaan adan markaa mudaharaadka ku kasoo baxaya mudaharaadka halkaasi kaasi waxa are weyaan dhammaan mudaharaad kaas maaha mudaharaad. Dee iyada mucaaradka iyo hogaamiyaashooduna waxaan leeyahay haddaydaan gaadhgarayn karayn dadka shacabka ah, dadka shacabka ee taageerayaasha idiin ah ee reernimada ku hadlaya, ee reernimada qaawan ku caaya madaxda kale qaranka, in layaguba reeray leeyin reeray kasoo jeedaan, haddaydan kuwa gaadhgarayn karayn doordo meesha iskaga taga.